asxaabteeda waa kana quruxdaana ku soo baxay inna bacaadi ma aha maasha allah asxaabteeda soo dhawaada dad ka shan subscribe like share comment ta hor ila joogi jirteen like iyo comment iga soo dhisa insha allah ehligiina qaraabadiina saaxiibadiina dirsiyaalkiin kulli u wada sheer gareeya do ilaahay karaal naqdo soo dhawaada jimca mubaarak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteena meel walba adduunka aad ka joogtaa waxaan intahay wanaagsan maalin haddeen itahay maalin wanaagsan habeen haddeen itahay habeen wanaagsan maasha allah asxaabteeda soo dhadhawaada maanta waxaan ihayaa basal basashaa maxaan rabaa inaan ka samaysto basashaa maxaan rabaa casri yar inaba caadi ahna maasha allah inaan ka samaysto laba xabo waay waxa aan haysto ya laba xab waay waxa aan haysto labadaa xabaan rabaa inaan soo jarjarto insha allah do ilaahay ka raali noqdo asxaabteeda ila socda kaamiradan keligeyga aan haysto yacni sida aan u jaraayo qaabka aan u jaraayo insha allah inaan nintusaa jeclaa laakiin haddaa marba aan soo jarjaro waa arki doontaa do ilaahay ka raali noqdo soo la dhawaada asxaabteeda sida aad u arkaysaan saana usoo jarjari marka waxaan rabaa inaa oo xabad xabad oo babaxsado kula xabad xabad saan ahaan kasoo dhiganaa mafahanta kaamirada waxaa waa keligee isku haay maaho aabay bahasha basash ka kan buwaaba ilm kisto oo murabac murabac laga dhigo marka saana usoo baxsahaynaa inay iga jabta maro garaangarka sidiis inuu igu soo baxaa rabaa jeeda ila socda insha allah kala waxa buwaa hal xabaan rabaa inaan ka asxaabta ujeedaan saasaa kasoo dhigtay xabad xabada usoo babaxsaday intaasna waxaawaa kuuskuusa waa kar eli waa kaas inta muhiima aan u baahanaa intaan waa insha allah qaabka u sameynaa iyo waxyaalaha aan ka sameynaa insha allah ila socda asxaabteeda soo dhadhawaada asxaabteeda inta waxaa ku haystaa bur waxa aan ku shubinayna waxaa waaye barbarooni shiidan waxaan ku shubaynaa xawaajiyaal oo shiidan isna sidoo kale waxaan kaloo ku shubinaynaa waa hurud waxaan kaloo ku shubinaynaa waa bariis meecee intaasoo ka koobaya intaan rabnaa inaan biyo kusoo qasano do ilaahay ka raali noqdo biyo ayuu soo shub abaa biyo qiyaas ayuu soo shub waad ku dar jeeda biyo kaloo kusoo darsanaynaa insha allah waa isku soo cajimaynaa do ilaahay ka raali noqdo intan waxaan ku haystaa waa bur oo qasneenin xaniin ah insha allah asxaabta burka waa kuwa soo qasi basashiina waatina intaan gashanaynaa hal hal xabo ama lamlam xabo sii kuu qaadaa weelka u geli insha allah kanaa ku qasaysaa maxaa isku wareerinaysaa ya taabadaa ku shuba kii kale soo qaado ya saa leebaabo dheb malah isu dhanba isu wareerina allah ha iwareerinin ya basasha suuqa daa kasoo gadataa ama xaafada daa kasoo gadataa wac basa saddex kun leeb waay beesama yoni u fadhisaa casriidaan kasoo tuurta bismillah waakina caadi ma ahaan ku dheeno dhammaan saana usoo wada gelinaa insha allah ila socda asxaabteeda waa soo gedgedii hadd waxaawa waa soo bixbixinayna hadduu ilaahay ka raali noqdo bibixiskii waaye ya weerka ku shuba waa kaas kii labaad waaye laakiina weerka ku shubinayna insha allah ya kaamirada waxaa waaye wax badan mina lawadaagi karmaaho intii yaraa ugu talagalna insha allah intaasaan irwadaagaa kaamir videogan waa yaryaa wax badan ma aha ilan wax saas dhib badan ma aha wax fudud bismillah intii bariiska geeska aada ubad badaaya inta kasoo tuuranaysa insha allah ya ow dhib badnaba ool haddaa ada dhibka dhigtidaa dhib naqanaysaa haddaa caajis leetaa ma samaysa kartid caajisnimada ka kac olaaleh waxla iska fikira iska samayso insha allah maasha allah asxaabta sasa kusoo bax quruxdaa saa ku dhehe ya ya casri inaba caadi aan ahayna waaye ya
maalmi qof adoni imaal markaas aan ku dhahay oo bariis aad u karisan ka hada u sameeysan kor la saarta la ku dhahay bismillaah maa ana ni dhamiya insha Allah busbas la kamaxan busbas oo sameeysan insha Allah.